الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد ولا لي العاوة وحاسو إماني أنيقا إيو ولا الكي داعي قوين أبو معاد الشيخ أحمد الحاج إن أن أفا فاهنو ضلب بضن كيمد برشد الصوماليات ذاتي خير كجعلا ونكسنا مركو مركان سميني يبوه كصابسا مدرسة ديني الشيخ علي سوف لوغو مقعد داري ايانتي دويد ميشان كرد عيسي حفلة دو شرف تلهيد ونو جوغي نوغو شرفين و امادو جزاه الله خيرا والد كيسان و حوية و وينيو الشيخ عبد الرشيش علي سوف اصو آدو مشغول سانو رنتي سفر وقت بدن قاتي كيميد ايا تي ميشان كهد لين اهد ما لنتاس وحا ميشان كو يبو هنه ان مدرسدي والد كان لوغو مقعد داري اكراما له و اجلالا له inaynu iibino saas daraaddeed marka ilaahay fadligiisa subxaana wa tacaala dad badan oo soomaalideena ka mid ah khayrka jecel waxa ugu horeeyey dadka ku nool South Africa ilaa waxa uu Sweden dad badan iga soo wacay oo waxay codsadeen madrasadii diyaar u nahay inaan iibino oo waxa weeyaan qayb weyn ka geysano laakiin inteen idinkala soo xiriirna lambarna ma hayno meel aan soo maran ma hayno marka caawa waxaan u joognaa in sheekheeni oo madariskii weynaa oo madrasada Sheikh Cali Suufi loogu magac daray magaalada xaafadan Ankara noogu furay saraay in insha allahu tacaala lambarkiisii iyo waxa weeye meeshii lagala soo xiriiri lahaa in insha allahu tacaala shaashada lagu muujiyo marka runtii aad iyo aad waxaan u mahadcelinaa dadkeena Soomaaliyeed oo khayrka jecel oo runtii Sheikh Cali Suufina qiimo weyn u hayo arintaasna waxaan ku dareennay iclaanka markuu saan u dhacay oo ka hadlay Sheikh Cabdirashaa Cali Suufi madrasadii in loo iibiyo oo waalidkeena inuu ixtiraamno mubaasharatan jawaab ay imaatay oo ka imaatay dadkeeni Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan saas daraaddeed insha Allah ta'ala ma caawa waxaanu cadeynaynaa lambarka taleefanka oo la soo wici lahaa iyo maamulihii madrasada oo sheekheeni Abu Mu'aad إن شاء الله تعالى ستوصل ولسو حرير الدونتين أولا إلى بما سكناتي جل جلاله أولا وآخرا مهات كبعدي وحان هل كان أن ربنا إن كشيكنو المدرسة دي وأن أقوم قدرني الوالد رحمه الله الشيخ علي صوفي إلهي سبحانه وتعالى ونوي سيري وفرني aan istiqbaal fiican iyo dad badan oo ka faa'iideysanaya meel walba oo naga soo wacay marka waxa dhiman hadda faqad in madrasadii ay noqoto madraso noo khaas ah oo anaga yaani lahaano lahaanshaheedi kaliya ayaa haray markii la iclaamiyeen dad fara badan oo badan soo wacay oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan taa waxay ku tusaysaa khayrka sida ay ugu yaani ugu hormarayaan dadka Soomaalida jazaahum Allahu khayran ilaahay khayra ka abaal mariyo waxay midalan yahay qolki ilaahay subhanahu wa ta'ala fastabiqul khayrat waxay rabaan inay midalan wama tuqaddimu li anfusikum min khayrin tajiduhu inda Allah waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran wa baraka fiikum wa fi amwaalikum wa fi awlaadikum wa fi sihatikum يعني إلهي خير بدن هذا السيء إن شاء الله وحن رجينينا أن يعني إلهي سبحانه وتعالى أن كعد سنينا إنه نو يسيره وإنه مالين أو المال ما هكمد أعينه أركنه مدرسة تن أو أنا قال له أنا كرا أنا كبحينين أن حر أنهاي وقت كان دون أنفورين وقت كان دون أحرينه تاس أن إلهي كرجينا يا سبحانه وتعالى sidaad la socotaa madrasada waa qayb oo yani wiilal ah iyo qayb gabdha ah gabdhaha macallimiin oo loo carbiyay oo banaa oo gabdhaha ayaa wax baro wiilashana saas oo kale isbuuca dhan way shaqeysaa madrasada ilaa jumcada maalintaas waxaan ka ahayn isbuuca dhan way furan tahay saddex saac ayaa la soo galaa ilaa iyo maxaa la yiraahdaa المغربية دي إلى عشية مرمرين وقارتا فلله الحمد ميلو البنو على إماضي حتى ما أنت وحانو إماضي قبر أو عرورتي هذا وضطو
gobol la yiraahdo Alaaniya ayay ka timid, iyadoo raadinayso yani meel ay caruurteeda ay qur-aanka ay ku barto. Taana waxay ku tusaysaa yani istiqbaal badan inuu jiro ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaan weydiisanayna subxaanahu watacaala an yajcalana min aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, baaraka allahu fiikum. Wixii markaas oo xiriirin ahna insha allah shaashada aad ka arkaysaan, magacayga waa Axmed Cabdulqaadir Alxaaj. Lambarka telefoonkana insha allah shaashada ayaa lagu soo qori doonaa, intaasaa lagala soo xiriiri doonaa insha allah lambarkaas insha allah. ilaahay idinka abaal mariyo. Aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. alxamdu lilah. Marka walaaliyaal, madarasada miisada ay leedahay waxaa ka mid ah in qof kasto uu ka qayb qaadan karo waxbarashada qur-aan kariimka. Waxaa ka mid ah qofkii mashquulsan mathalan ilmihiisa iskuul ay dhiganayaan waddankan, sabti axad waa fasax, yacni sabti axad keliya ilmaha hadday imaadaan afar waqti waxay u dhigantaa inay joogeen ama ay dhiganayaan madarasada afar maalmood oo kale. Yani yowm asabti subaxdi iyo galabta laba xisaad qaadanaysa, yowm alaxad aydan subaxdi iyo galab laba xisaad qaadanaysa. Haddii ilmaha hata iskuul ay dhiganayan ay mashquulsan yihiin, subxaanallahi madarasadu waxay diyaar u tahay in waqtigii oo fasaxa keliya ay heli karaan ilmaha inay waqti siiyaan oo u faa'iideeyaan. Soo maaha Sheekh Axmed, wajazaakum allahu khair. Arrintaasna waa arrin muhima in la buraarijo u baahan. Midda kale muhimka waxa weeyaan qiimaha madarasada waa $107,000 keliya, waxaa ku filan 17 qof oo min $10,000 ilaahay dartii ula baxa. Waa xaaja basiita jiddan, adoo gurigaaga joogo oo waxa weeyaan oo howlahaada kale ku mashquulsan, ganacsiga iskaga jiro, ayaa waxa weeyaan waxaa diyaarisay meel ilaahay lagu caabudo oo qur-aanka lagu akhriyo. Iclaamka Abu Mucaad wuxuu sheegay in ramadaankan insha allahu tacaala lagu tukan doono. Waxaan ogahay soomaalidu meeshaan joogto Ankara inay aada u raadin jireen inay helaan meel ay ku tukadaan taraawixda. Mikrofoonkii iyo alaabta dhan la diyaariyay, runtii dowlad mutakaamil ah weeye oo madarasadan waxay matashaa runtii Soomaaliya dhan. Marka walaaliyaal, arrintaasi arrin yar ma ahan in laga faa'iidaysto, khayrkaasi loo dhagtamo. ilaahay baan ka baryaynaa insha allah inuu ka dhigo markas mutakaamil ah oo qur-aanka lafdigiisa iyo macnihiisa iyo camal falkiisa iyo dacwadiisaba lagu barto. Marka insha allah saasaan ilaahay ka rajaynaynaa, waan ka baryaynaa iftitaaxan iyo aan ka soo qayb galayna aad baan ugu faraxsanahay. Fajazaakum allahu khayran. Meel qabow baa la joogaayo, waxaan u malaynayaa.